iman walaalaha aan ilaah hadaftiisa u jeclahay daawanaya oo salaaman tihiin maalin wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinna meel walba aad joogtaan qof walba aad aragtid nolosha meel sare ka gaaray ama nolosha ku liita waxay ka bilaabatay fikir maalin uu fikray 40 sano ka hor ayaa nin magaciisa lagu magacaabo Master Johan ayaa wuxuu aaday bangi si uu lacag ugu doonto wuxuu arkay bangigii oo safaf dhaadheer lagu jiro cabaar ayuu sugayay ilaa habeenkii markii la gaaray xaafadiisa ayuu soo laabtay markaas ayaa habeenkii dhan wuxuu ka fekerayay waxay ahayd asbaab loogu maamo safafkan dhaadheer loo gelayo bangigii si lacag loogu qaato meeshaas ayaa waxaa ka dhalatay fikir ah inuu soo saaro bangi lagu magacaabo ATM bangigaas oo 24 saac qofka uu aadi karo lacag uu kasoo baxsan karo hadda meel badaadi aad rabtid lacag inaa ula baxid waxaad aadaa derbi bahal ku yaal bangi kaka aad gelinaysaa lambarka aad gelinaysaa lacag aad kasoo baxsanaysaa fikirka marka ma laga yaabaa in ay kusoo marto xilli aad arrin baahi weyn aad ugu qabtid kadibna aad fikirtid fikirkaas ay noqoto bilowga isbeddelka noloshaada